isbitaalka guud ee magaalada Ceyrgaab ee gobolka Sanaag waxa markii ugu horeysay laga hirgeliyay xarun lagu kaydin doono kaydka dhiiga oo aan markii hore ka jirin isbitaalkaasi waxana xaruntan cusub ee kaydka dhiiga ugu horeynba si tabarucada dhiiga ugu bilaabay masuuliyiin ugu horeeyay barasaabka gobolka Sanaag masuuliyiin kale oo ka tirsan laama dawladda iyo xubno kamid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeyna waxa faafayeen ka bixiyay xaruntan cusub ee kaydka dhiiga ee lagu soo kordhiyay isbitaalka Ceyrgaab agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Axmed Yuusuf Maxamed waxaanu saaka halka ku dhaafurnaynaa bankii dhiiga waxa Ceyrgaab iyo go'aanka gobolka Sanaag baahi badan ay u qabeen inay helaan kaydkii banka dhiiga saaka waxaanu ugu bishaareynaynaa bulshooyinka reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiiga waxaan kala bulshooyinka reer Sanaag aad iyo aad ugu sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka Janaayo Rifaal halka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours qayb kasta iyo wax kasta ay tahay waal kasta ay tahayna u shaqeynayo sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay in ka faa'iideysano caafimaadku waa qaali guud ahaan reer Sanaag waxaan leenahay caafimaadka iyo qaabka lagu shaqeeyo si loo horumariyo runtii aad uma naqaanayno aad ugu doonaynaa in aad u darisno geesta kalena waxa halkaasi ka hadlay isduwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda uu leeyahay kaydkan dhiiga ee lagu kordhiyay isbitaalkaasi waxa aynu halkan ka bilownay olole guud oo jiray oo ahaa in dhiig tabarucaad lagu bixiyo teeda labaadna waxaan fursada raacinay kaydka dhiiga ama loo yaqaan blood bank oo muddaba isbitaalka guud ee Ceyrgaab soo jiitamayay ama aan dhammaystirahayn shuruudihii oo dhammaystiran maanta wuxuu yahay haddii la ka dhigo waa kaydka dhiiga oo dhammaystiran waxaan kelmadeydu ay tahay oo aan gudbinayaa dhammaan gobolka Sanaag siiba degmada Ceyrgaab inay si tamarucaad ah ay dhiiga ku bixiyaan waxyaabaha aan ogeyn waxaa ka mid ah dhiigagu noocyo badan bay leeyihiin qaar baan laba helinba marka hore la sii shubo ay yaalaan waxay fududaanaysaa hooyo meel fog laga keenay in markaba dhiigaar talaagada looga soo saaro oo dibadda la siiyo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo dhankiisa mas'uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay si tabarucaad ah dhiigga ugu shubaan xaruntan kaydka ee laga hirgeliyay isbitaalka guud ee magaalada Ceyrgaab maanta furan waxa weeye dhiig shubiduusu waa naf badbaadi wuxuu kala u leeyahay waa aftalo sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaaga oo qof islaama oo dhiig baxaya u shubtood ku badbaadisaa sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay wax baqaana lagama qabo dhiiggeennu labadii bilood marba dhiiggeenna casilintaa dhug cusub inoo samaysma wax laga baqan maaha marka inaanu culbad yaroo dhiigga iska shubnaa waa isku sunne lixdii bilood ba qofku inuu mar iska shubo ardayda jaamacadaha ciidamada qaranka dadweynaha intaba waxaan ku dhiirigelinayaa si aynu u yeelano kayd wax dhici doona aan la ogey inaynu iska shubno dhiigga oo dadweynaha reer Ceyrgaab intooda caafimaad qabta intooda jiifta ay ugu gargaarto inay dhiiggooda siiso Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV.